xirfadahooda oo ay ku lareen qoondo dhaqaale oo ay ka jaraan mushaharaadkooda ayay ku go'aansadeen in ay wax uga qabtaan dayactirka iyo sare u qaadidda bilicda kulliyadda ciidamada booliiska qaranka Soomaaliyeed ee degmada Carmo. Waa shaqo isxilqaan ah oo ay ku doonayaan inay ku horumariyaan kulliyadda ciidamada booliiska qaranka Soomaaliyeed. Mana jirto cid ka gacan siinaysa hawshan baaxadda leh ee ay gacanta ku hayaan. Qof kasta oo ka mid ah saraakiisha iyo ciidamada ka howlgala kulliyadda waxa uu soo bandhigaa xirfadiisa shaqo, taasoo si mutadawacnimo ah oo ay wadaniyadi ku dheehan tahay uu ugu adeego kulliyadda ciidamada booliiska qaranka Soomaaliyeed ee degmada Carmo. Dharaarta aan booqanana qaarkood waxa ay gacanta ku hayaan qaybo ka mid ah shaqooyinkaasi. Taliyaha kulliyadda ciidamada booliiska qaranka Soomaaliyeed gaashaanla sare Muuse Axmed Cabdiraxmaan Muuse Xasaasi ayaa qeexaya sababta rasmiga ah ee saraakiisha iyo ciidamadu ay u go'aansadeen in muruqooda iyo maalkoodaba ay ku bixiyaan sare u qaadidda bilicda kulliyadda ciidamada booliiska qaranka Soomaaliyeed. Ciidanka hawsha waxay uga qayb qaataan si voluntary ah oo isxilqaannimo ah oo garasho booliisba ay ku jirto. Sababtu waxa weeye qof kasta oo booliis ah ama qof kasta oo islaam ama magac leh wuxuu aada u jecel yahay gurigiisa inuu qurux badnaado, wuxuu kaloo aada u jecel yahay meesha uu ka soo toosayo inay ahaato meel bilicsan. Qada iyo quruxda ka muuqata kulliyaddan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Carmo waa mid ay kasbeen ciidanka kulliyadda ka tirsan iyo saraakiishoodaba. Intaa kadib waxaan u mahadcelinayaa mar labaad ciidanka booliiska ee kulliyadda sida fiican ay uga shaqeeyaan, haddii leeyihiin makaanigiinta gaadiidka, haddii leeyihiin tuubistayaasha biyaha, haddii leeyihiin jirdiin yareyaasha, haddii leeyihiin rinjiilayaasha, haddii leeyihiin nimanka matooristayaasha matoorka nooshada, dhammaantood runtii waxaan ka koobanahay annaka haddaana kulliyadda booliiska Carmo qaybaha bulshada ay ka kooban tahay magaalo meel degan oo kale. Kulliyaddan horta sidii loo dhisay oo dadkii dhistay ay u dhiseen ma la dayactirin weli, albaabina lagama bedelin, laamiyeeri lagama bedelin, tuubooyin iyo musqulo looma hagaajin, galaasyadii waxbarashada lama hagaajin, kursiinkii cuntada ma la hagaajin. Si kastaba ha noqotee, markaan aragnay annaga dulliga iyo foolxumada ka muuqata kulliyadda muuqaalkeeda, waxaanu isku daynay inaan wax ka qabano intiida kulliyadda ka tirsan. Waxaanu isku sameynay qismi dhaqaale oo yar, baanu iska aruurinaa bil kasta markii mushaharka ciidanka ay qaataan. Waana aragtaa qismigii yarka ahaa oo aan ciidanka ka aruurin jirnay horumarka ay kulliyadda ku sameeyeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed kulliyadda Carmo. Albaabada guryaha waa aboor baa cunay, waa bololeen dhammaantood, waxa waaye bolol. Bololkaasa laga baabiyey, waxaan u bedelnay ganjeelooyin, waxaan gelinay albaabo fara badan baa kulliyadda gelinay. Waddadii weli waa ku jirnaa, maana ka quusanayno. Waxaan rinjiyeynay dhammaantood intii bilicda kulliyadda oo ahaan lahayd oo dhan waa rinjiyeynay. Hadeertaana gacantan ku haynaa haddii lahaydna annaga jeebkeenaan caawiyay iyo mushaarkayga. Cid kale oon gacan kaga helna ma jirto. Dhanka kale, taliyaha kulliyadda ciidamada booliiska qaranka Soomaaliyeed gaashaanla sare Muuse Axmed Cabdiraxmaan Muuse Xasaasi waxa uu hambalyo la wadaagay 76 sano guurada kasoo wareegatay asaaska ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo ku beegan 20-ka Diseembar, taasi oo ugu hambalyeeyay dhammaan ciidamada booliiska Soomaaliyeed. 20-ka Diseembar waa maalinkii la aasaasay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Farxad weyn bay noo tahay. Waa soo dhaweynaynaa annakii ciidanka booliiska Soomaaliyeed meel u joogaba. Hambalyadeedana waa diraynaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Waxaana rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa cusub Ilaahay inuu guul iyo barwaaqo nagu gaarsiiyo. Kulliyadda ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo la aasaasay sanadii 2005 waxaa ka baxay difcado kala duwan oo ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliyeed, kuwaasi oo ka howlgala guud ahaan gobollada dalka. Maxamed Bare Saciid Maxamed Dal, Raadiyaha iyo Telefishinka Dowladda Puntland, magaalada Carmo.